السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت شرفت عليه إنك حين نزلك بداية من دي سوني وهذا. ما طوحان دول استاجنا دي إبين مو وح لو يقنا كافيه أما كوفيه أما بونكا نبي تبغي يقنا. مركا بونكا وين استعمالنا ودي بس آده يعني تكلم طبعا قربان جوي آده واستعمالنا. يبغى ما تقنا يكيري دين عليك كرتون. سيدي مطلع يعني شقاد اللي بدن تاعي في الفرن اللي كنت عليه يعني عادي سكر سكاب حلو بدن تاعي مركا كفيجة أسرع إيه وحقولي هاي دباتو وحقولي هاي فائدو مركا وحندوني لما كنت سيدي أن فائدة تكون اللي دباتو ده أوقف وين لين بروح أسير وصعب صار إن أنا دول مرنا من أدو بستهمنه وحاجة رأسي كريمة حياة بدن oo dadka bilaadanka isticmaalo ee hadana khatar aad u badan taqaanay leh jeer sidoo waxa arkay malay kamid ah malayha ee leh wadanka Japan ka xaruleeyay asoo dhaw suubaysan yahay in yar oo saas meel yar saas in loo soo xadin kari ya ma taqaanaya fiican dawaay ma khayd baa loo kariyaa kaas waxa xaruleeyay hatta ninka sameeyay hatta waa nin khibrad u leh oo wax in badan ka shaqeeyay إنجليزي هذه مثلاً أوراقه وقف على سهل قاس كل أنت كل ما تقولي سام ملا سأيتها وشيء وكستم كبر ما يقولي مرك كلين تيجي بدر مرك وحياة بدر ساس مثلاً يا جيرة أو اخترت أنا بدر تاعي أنا أعرف ما تقول أنا أدي بدرني بالبنك إن وحير إن كلها بنكو وحوك كمدي هاي عبيتان ذا دون ذا لو استعمال كبدني هاي يا كم ده عبيتان ده دون ده أو خلافك بدني هاي وحتر كذا إيو دبات ده دراسة ده بدني أو افتيمي إن أو سبب دباتين عفيمات أو بدن بناء ونها سببته أو بدني هنا ومادة كوفيجا أو كبدن تاسي أو عن أفي عنين دتك قبو حنونا ده ونها دي كركا كلي حنونك إيو هلا بدي sidaasi oogeed waxa uu bunku caawiyaa gubista hayda iyo dufanka sidaasi oogeed waxa oo kale uu la dagaalamaa caloosha emmy baaris lagu sameeyey maadada koofiga ayaa lagu ogaaday in ay awood u leedahay gubista 15% hayda ama baruurta jirka bini'aadamka xarunta caafimaadka ee Johns Hopkins Medicine ayaa shabakada internetka ku baahisay warbixin sheegaysa in bunka uu yareeyo khatarta dhimashada kadiska. Bunku waxa uu yareeyaa khatarta ah in qofku uu ku dhaco xanuunka macaanka noociisa labaad. Bunku waxa uu kordhiyaa tamarta qofka, waxa aanu yareeyaa dareenka daalka iyo burburka jirka, taasi oo ay sabab u tahay maadada koofiga ku jirta. Bunku waxa uu xoojiyaa xusuusta, waxa kale oo uu wanaajiyaa dabeecadda iyo xaaladda nafsideed ee qofka. Bunku waxa uu ilaaliyaa caafimaadka beerka oo la aaminsan yahay in uu ka hortago beerka oo burbur am. Bunku waxa uu ilaaliyaa caafimaadka beerka oo uu bunku waxa uu ilaaliyaa caafimaadka beerka oo la aaminsan yahay inuu ka hortago beerka oo burbura ama shaqadiisa gaabiya. Waxa kale oo bunku uu yareeyaa khatarta ah in qofku uu ku dhaco xanuunka kansarka. Bunku waxa uu ka hortagaa khatarta ah in qofku uu ku dhaco wadna xanuunka. Koob ama laba bun ah oo maalinkii la caba waxa ay ka caawisaa ka hortagga wadna xanuunka iyo wadnaha oo gaabiyo xaaladiisa shaqada. Bunku waxa uu ka hortagaa in hidisadaha DNA-da uu qaybo u jajabo, waana arrin dabiici ah oo DNA-da in uu jajabo. Bunku waxa uu yareeyaa khatarta ah in maskaxdu uu dhiig uu ku furmo ama uu xiro. Marka hadda waxaan soo ogaanay
waxyaabaha bunka mataqaanaa uu ka horto. Waxaana la sheegay in bunka mataqaanaa waxyaaba badan mataqaanaa u fiican yahay. Marka waxyaabaha uu ka hortago ayaa mataqaanaa waxaa ka mid ahaa mise uu dawada uu ka ahaa in qofka mataqaanaa uu ku dhaco wadna xanuun, dib baan uhadli doonaa dhibaatooyinka iyadana u keli doona. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ka hortago in dadka mataqaanaa ku dhaco qalalka gariirka wato, uu ka hortagaa bunka oo maadada koofiga ayaa ka hortagto. Waxaa kaloo ka hortagaa asagana qofka inuu ku dhaco kansar, haddii uu isticmaalo qofka bun asagana khatarta kansarka aad buu yareeyaa oo mataqaanaa uu ka hortagaa. Marka waxyaabahaasoo badan mataqaanaa yuu leeyahay bunka. Dhibaatooyinka caafimaadka ee bunka ayaan iyadana dul istaagaynaa haddii iibaydno. Dhibaatooyinka caafimaad ee bunka uu leeyahay haddii aynu dul istaagno, bunku waxa uu kordhiyaa garaaca wadnaha. Bunka oo la isku badiyo waxa uu qofku u keenaa xaalad nafsadeed oo ay ka mid yihiin walaac iyo caro badan. Dadka qaar ooma fiicno, weliba dadka mataqaanaa hadda xanuunka gaaska qabo oo kale mataqaanaa ooma fiicno, maxaa yeelay qofka markiiba gaaskiisa mataqaanaa wuu kaxaya, cirkaas u geliya. Haddii qofku dhiigkara qabayna isna wuu kaxaya markiiba. Waxyaabaha kale uu bunka uu leeyahay weliba dadka xanuunaha qaba uu u leeyahay waxaa weye wadna garaac, wadnaha zaa-id u garaacmayo. Marka wadna garaaca zaa-idka qof waxaa dhigi kartaa in wadnihii inuu istaago ka dambe. Haddii qofka uu kaco dhiiggiisa waxaa dhigi kartaa khatar inuu galo. Marka haddii gaaskiisa uu kaco sidoo kale. Marka waxaa fiican dadka xanuunyahaas noocaasa qabo in ay iska ilaaliyaan maxaa bunka. Bunku waxa uu raad xun uu ku yeeshaa hurdada oo uu dadka uu ka yareeyo. Saan wada ognahay, bunka marka qofka uu isticmaalo waxaa mataqaanaa ku yaraanaya hurdada. Maxaa yeelay bunkan waxaa u isticmaalaysay in aad ku shaqayso ama shaqo adag aad ku qabato. Laakiin adigoo iska caadi meel u socelina dacagtay, marka aadna u daagaro habeenkaasa inaad soo jeedo oo adaka qaar dad qaar u qabeynina way jirtaa. Haddaanoo kale bunka maantan haddaan cabo mataqaanaa wax hurdo iga reebay mal qor baan ka seexan. Marka dad qaar waxaa jira uu u daran yahay oo marka bunka ay cabaan hurdala'aan caadi. Marka dadkaas iyaga waa in ay iska ilaaliyaan. Haddii ay mataqaanaa ay doonayaan in ay seexdaan waa inaysan bunka aysan cabin. Bunku waxa uu si kumeel gaar ah u kiciyaa dhiig karka, laakiin ogow bunka isaga ma keeno dhiig karka, laakiin qof haddii uu qabo isaga wuu siyaadiyaa u kiciyaa marka iyada. Xilliyeyaasha caafimaadku waxa ay ku talinayaan in qofku aanu maalinkii ka badsan 3 koob oo bun ah, laakiin dhibaato kuma isa sheegin in uu ilaa iyo 5 koob uu gaaro. Inkastoo ay tahay in la eego hadba xaaladda caafimaad ee qofka, caadi ahaan ma fiicno in jirka uu galo xaddi ka badan 400 mg oo maadada koofiga maalintii maalin kasta. Waxaa xusid mudan in tirada koobabka bunka laga cabayo ay aad ugu xiran tahay xaddiga koofida ee koob kasta ku jira, taasi oo ku xiran hadba sida loo diyaariyey bunka iyo nooca marka horeba yahay bunku. Waxaan haddana ogaanay in koofiga ama kafeega ama bunka la isticmaalayo isagana uu kala duwan yahay. Wuxuu ka kala duwan yahay haddana xaddiga laga isticmaalayo iyo qaabka loo cabayo. Qof waxaa haboon maalinkii in 3 koob uusan ka badsanin. Haddii uu ka badsado, halkaasi waxaa dhici karta inay ka imaato caafimaad darro aad mataqaanaa dhibaato qofka u keento. Haddaba koob kastana waxaa la doonayaa in uusan ka badanin 30 ml inuusan ka badanin. Ama haddaan dhan kale ku dhignana, maalinkii isku celis in qof uusan ka badsanin 400 mg inuusan ka badsanin yaa mataqaanaa la doonayaa. Haddaba waxaa daba yaala arrinta iyada degniin. Dadka aysan habooneen inay isticmaalaan bunku waa kuwa iyagana. Dumarka uurka leh iyo qofka bukaanka guud ahaan xanuun kasta oo uu qabo, waxaa muhiim ah inta aanu cabista bunka bilaabin in uu la tashado dhakhtar la socda ama ka taxadar xaaladiisa. Bunka cabitaankiisa uma banaana in ay cabaan dumarka uurka leh.
waxa kale oo la ogoleen dadka iyagana qabo xanuunada waxay noqdaba ha noqdo dhiigkar ha noqdo macaan ha noqdo gaas wuxuu noqdaba dadka xanuunadaasi qabo uma fiicna inay isticmaalaan bunka ilaa ay la tashadaan dhakhtarkooda loo sheegay xadiga ay ka cabayeen maxaa yeelay khatartiisa way badan tahay bunka igu soo orodmaa adigoo iska caafimaad qabo laakiin xoogaada wax dareemayay haddaad isticmaasho waxaad dhigi kartaa in xaalad adag mataqaanay aad gasho yaa laga yaabaa marka haddii xanuunada qaar aad qabto ka digtoono bunka digniinta kale ee iyadana meesha ku jirtaa waxay tahay iska jir in bunka aad ku cabto kureel kureel zaa-ide inaad ku cabto iska jir maxaa yeelay waxa uu sababaa kansarka dhuunta kansarka dhuunta iyuu sababaa marka waa in uu kaayara qabobo ama wax la cabbi karo uu noqdo haddii uu aad ugu kulul yahay ogow in aad adiga sababsatay caafimaad darro daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynay barnaamijkii maanta kaga hadlaynay bunka xaaladiisa caafimaad dhibaatadiisa iyo faa-iidada intaba uu leeyahay intaan barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmeyno waa anigoo ah cukaash sheekh maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo